Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadweynaha ku soo dhawaada barnaamijka SP channel. Barnaamijka maanta na sidii horan ninka baratay ay sin jeediyo anagu ee Mukuy internet sin jeediyo wadanka Mareykanka gowlka Vermont studiyaha SP channel. Barnaamijkan maanta may ka hadalooye magaca la dhaxaw Jareer Weyne maywo iyo Somali Bantu maywo. Barnaamijkan maanta saas iyo ka hadalooye macnaha Jareer Weyne iyo macnaha Somali Bantu. Macnaha horta Jareer Weyne dadkayna badi oo Somali Bantu ayan iyo may aaminsanyana magaca Jareer Weyne oo markasba an haysadan xag qabiil oo kale ama calaamad iyo laka kasaw Jareer Weyne. Ona Somali Bantu markii ana horta may lan baahanye ina un isweydiino una dhataana Jareer Weyne may aya macnisheena maybo ina un isweydiino Jareer iyo Weyne hadda markii la shal qaado Jareer horta kulli dadka badan may umuda ina isku qoban Jareer ina la ku wado tantayn oo Jareer ta ah ina at Jareer Jareer macnishe saas in laga jeedo kulay una dhangna iska raacsanne may sakin heri Weyne Weyne ya dadka ya si shal duwinyo macneeya dadka qaar oo badi bahandan an badan yang ya may macneena Weyne maana Jareer dhang isku qoyti ya macneeyan Weyne dadka qaar ya may macneeyna Weynega macnaha ina ado aytun hun shile lekin ka bi Weyne ilen dadkan oo jilaada ayan iya marmarka qaar may dhahayna maana ada san Weyne ganfur Weyne habad Weyne dadkan jilaada ayan Weynedana maana dadka qaar sidii u qabagna Weynedana taas oo kal umba ina limit at ki gamfur Weyne ka dhay ki san Weyne ka dhay ki habad Weyne ka dhay saas umba limat atta dadka kalna sidii horan siin sheegina ma in haysadana Jareer Weyne Jareer tan leska sheeni dadka qaar saas an yaan haysadan isku duub si kastaba ahaato Jareer Weyne horta Jareer Weyne macnaha onu Somali Bantu aan ninki nimbi horta kolay ana mukuy ahaan mumudaw ina nin oo Jareer ahay ama Somali Bantu ahay haddii Jareer ahayna maylki yaw ina ahay nin oo hiray hiray oo jilaas aami wal jilaas reebti hiray hiray sheena aami ilaa nin Jareer aya magaagan qabiil ahaan mambasadaw ilaa adduunka ma jirta nin oo tintis qabiil lanka dhikaw ama calaamad lanka dhikaw adduunka ma jirta ilan kan usad magaa usukiin biibo may dhoyo Soomaali jira may dhoyo kastay hal halko isku dhoyo ba jiran laakin wal markas oo iyo oo aadi ay oo lan aqoonsan yahay Soomaali jira ma eh sidii haddi Soomaali maana Jareer Weyne sidii haddi maana oo magaagan oo andunkan ka gali oo kale Soomaali jira andunku saas man ka jirta ilan ninkan oo kimbi hadda oo Jareer Weyne kimbi oo ay tin ahaan usikiinki bi iyo dadka may qaadeena macnaha ina iyo tilmaan iyo laka kaso ama qabiil ahaanba dadka qaar oo Somali Bantu ayan iyo magac Somali Bantu haddii dhiiganba eed inka lablaboodayan magac Somali Bantu rabayn oo raban ina lanka weero Jareer Weyne Jareer Weynena markii aan hadda barnaamijkan aan hadda intii aan bilaawno ka hor dadyaal badan oo aqoonyahan Somali Bantu iyo walgarad iyo taladi kulay nin kasta siya ka macneeyi laakiin dadka badi may maana aan badadeena ina magacan magac oo markas ay tan eh hadda ka hor iyo may jiraaytay waqtigii oo seedayn oo macnaha dadkan oo la dhaxaw biljinko iyo Ameerikaanka iyo waqtigii Soomaali seedayeen iyo dad biljin
iya macnaha dad Soomaali Bantu wal barayeen ama wal aan sheegayeen dadkas iyo building markas ma inku weereeyay Soomaali Bantu meel ay kooyay ninka la dhahaw Maxamed Faarax Hidid arantii oo macna building meel ku wadaayay su ugaadi markas ma idhahay isin la sin ku weerne Soomaali Bantu Bantu meel ku wade nin gaal eh iyo Bantu la ku wado Soomaali Bantu la sin ku weerne isin may atana Jareer Weyne Jareer ta la kasiba ina aaytan ata weynigna ma xara hadii la dhaw hata fayl xaan la kin ku bedeli meel rabay macna weynig Jareer ku iska dhayl hadana macna weynig ina us madax kin madax kin ka salaaho onon meelan baahiye aqoonyahanka Soomaali Bantu iyo wal garadka Magaca Jareer Weyne ina un iska fiirsino si fayl un barno macna sha walaagu us ayo haddu meero waqti kasto macna waqtigi un wal kastina dhahay haye un iska dhahayni magagasno ma eh magaca nin Jareer ama Soomaali Bantu sabi magaca oo nin jilaa eh ama nin oo hiri hiri lama guud la aami ina magagas bi hadda koor iyo mayka aragay Facebook gibir oo Soomaali Bantu at marka samay dhatay ana Soomaali Bantu ma ay Soomaali Bantu adiga tan atna hayna inta ku koyti kulli qofka arawoy ba us walaagi ay maana yani ina us Jareer ay san sheeg biinyo oo ana inta taaganya ay may dhatay Soomaaliya ku koyi hadii Soomaali Bantu hayna ay at marka samay dhatay ana may ay Jareer Weyne Soomaali Bantu walaal ka jeedo email ku koyi maana shan namba maka sawan ana Jareer Weyne ay marka dad saas oo kala jiran oo aamin sinyan ina iyo Jareer Weyne ayan horta nin kasto san sheeg biinyo tintis Jareer at oo Soomaali bu ku koyi af Soomaali ka hadalaw ina usu Soomaali Bantu ay loo qadir waxa ka hadalo qabiilki raw ha sheegado marba sanka dimoonyo tintas Jareer at ada Soomaali ku koyti waa ina aad at Soomaali Bantu ilaa hadda diyaad internet ka ada galo maaragaas Soomaali jira laakin hadii aad Jareer aad Soomaali Jareer Weyne hadii aad dhato YouTube ka galido inta sukuma sakin bahas YouTube kan ma ka aragaa Soomaali jira usmay maana Soomaali jira lan dhaway adamay Jareer Weyne laakin dhay oo maana tinta oo Jareer ta ata maana tilmaan ama qabiil ahaan may laakin ku weeli usmay lan ku weel way iyo inta sa qabiila shalleena marka taasna may waada aran uno ina ka fiirsuno ninka baahan yahay hadii un ana Soomaali Bantu waqtigii nasiib buunto jiray may la jiray magaca la dhahaw oojo hadii jiray hata Jareer Weyne ay walaagas wal oo mag oo waqtigas banaanka yaalay ma ahayn gadaalan hadana intii hadda macna dadkan dhaab iyo meelas ku kooyan meel aan dhana sabahay Soomaali Bantu an hadda mukuy ahamba shaqsigay markii aan hadda ka hadalo Jareer Weyne meel ka dheegoway wadanka Mareykanka horan ina jiray la ka yaabo laakiin waddanka Mareykanka iyo Jareer Weyne dhigmaantis ba in ku horeeyti horaan markii aan gootug meelas aan roogeyn meel dheega jiray oojiyo la dheega jiray oojiyo awur nin reeb hadda ma ahayn waa waqtigiina soo buundo mog ma jiray awur nin reeb ma jirayna waqtigaas oojiyo awur nin reeb a jirayti hadda ma isa galay maana hadana Jareer Weyne tintab maana ina qabiil kan ku weelo berna ma isa dareerte san Weyne qabiil adal qabiil ka leebay marka hadda may ruwo wal kasta ina un hadda lama guddo ku ogolaano adigi maanta hadda aad dhoxoyto ana may aya Jareer Weyne oo Soomaali Bantu diidi nin jila hadii ku dhaho maanta wariya Jareer kaali hadii ku dhaho aad ma fayla hadas aad may aragaas ninkan ina usu ka ay isla adigi ya dhoxoyto den ana Jareer Weyne ay may lan bahanye magaga Jareer Weyne ina usu
ay tan ay inaad saas u gaato qof hadii aad jireer aad kiin ku weero inaad ogolaadayn wan isla adag yaa dhoxay tan jireer weyni ayaan maysikin heri magaca Somali Bantu Bantu Somali marka uu meel iska dhigno Bantu da shilintii uu saqaadano Bantu iyo Afrika may degayna 20 iyo 7 wadan Afrika dhanna may ku koobante konton iyo 4 wadan Afrika dhan Bantu iyo may degayna 20 iyo 7 wadan dadka qaar yahay damay dhoyeena oo maana uno le ama jilaad le magaga Somali Bantu iyo IBA United Nations haddii uno Somali Bantu ana magaga United Nations uno nimbi dadkas 27 wadan deginyan Kenya Zimbabwe Mozambique Malawi Tanzania 27 wadan deginyan iyona magagas Bantu ay imbi way haddii uno Somali Bantu ana magaga Somali Bantu United Nations nimbi wadamogas magagas ay imbi way taas may lambay ana uno isweydiino dadka aamin sinya magagan oo jireer weyna ilaan Soomaaliya hadda dadka dhan la seedi laakiin Soomaali Bantu an ku ruweeyti wadanka Soomaali seeto iyana haq an lat ilaan taasna may ka fahmaasi dhulogi maanta oo Soomaali Bantu deginyan wa dhulogi an ka aransanay hadii iyo gadaalku koynan maanta dhulogas ma deganaada lahayn sidii lama gudo oo kale meel hata biila dhamoq lan ka halayna iyo deganaada lahayn geeg taasna may ku tusaasa in Soomaali Bantu dhulki ilanka sidii wan ii umhurayto Soomaali jilaa iyo may sheegadeena in ay ku kooyan Arab asal shi hore kulli onon hadii ana Soomaali Bantu oo jireer ana sankaana wiinya onon asal kaayna hore may ku kooynay Mozambique iyo Malawi iyo Tanzania dhulogas oo hadda Bantu de deginyan aad markii dhulogas aad ku kooyti dadkii saka dhaafti oo aad macna dadka ahaayeen asalka hore Bantu way ilaa aad hadii saka batay may Bantu nimada ka batay way aad hadii tinka tinta dirir aad sanka wiinyo luqad dirabta ka hadal qabiil ka rabta sheego laakiin asalka hore Mozambique Malawi Tanzania meelaha soo koyti afrikaanta ah dulka afrikaana dadkii lanka sideeri oo macna dhaladka ay aad muumaanin afrika shishay iyo arab arab ku koy iyo hayna Soomaalida haddii ina iyo arab ayaan sheegdo yaa may ka jirana jaamacadda arabta taasna ma aanay jeemay ina iyo arab ayaan laakiin uu arab ma aan uu afrikaan dhalada ana asal kaayn horeyna wadamoo aan siin sheegi aan ku koyni marka dadka hadii aad wulid oo Bantu ayaan adana maana ka bato Bantu nimada oo maana dhato ana jireer weyni ayo walaagi at horta saas man ka baxas walaagi atna shaati la shiibo oo marna la galado marna la iska biyo ma eh afka luqada bedelnaado korto qabiil qabiilka aan hayna bedel maana sheegado korto laakiin qaabki aad ato ilaahay sidii sakin abuuri miska bedel korto shaati wal iska biyo labay af wal la barada labay ya qabiil wal sheegada labay qabiilka aad sheegado inta meelan baayay inaad qaato hadda hadii aad internetka aad galo jireer weyn aad galiido taaragada jireer weyn aad galiido maysakeen bahase Ali Warsame iyo Hussein Garane iyo iyo gali mayna ka galiyay maana Soomaali Bantu ina iyo wadankas maana Soomaali jireer weyn ina wadanka Soomaali bi in lahayna asal shi hore Tanzania iyo ma Tanzania iyo ku qoyan wadanka bi in lahayna jireer weyn saas in galiyay laakiin maanta dii Soomaali Bantu ad galiido taragtiye inta Soomaal iyo kashal halaaso oo maana ajnabi qoreen oo aan dunka dhanka ka faafsanta Soomaali Bantu taragtiye 27 wadan oo maana Bantu deginyan Soomaali ka jirta nin Soomaali na maqorno nin ajnabi oo qori haddii jareer weyn marka aad sheegto jareer weyn aan dunka inta la ka sii way jareer weyn Soomaali umbala ka sii meel kale hadii ilaahay abuuri jireer weyn laga kasaw ma jirta laakiin Soomaali Bantu hadii aad dhato Chinese ka kasay Chinese hadii aad dhato jireer weyn ama American aad dhato jireer weyn ayaa ka kasay way laakiin hadii aad dhato Soomaali Bantu ay ka kasay walaayad at taragtana hayus
marka magaca jireer weyne in kala tahay may lambaanya inuu saasun uga noo gaar ahaan dadka aaminsan jireer weyne may waa magaca 88 una nin dibow oo macna faylahan ninka biin oo ninka bi ina onono noo ayo sidii aan siin sheegay geega ninka jireer weyne ka dhayna birna may ka dhaysan weyne weynidi la dareerta marka hadda may rooge waqtigan wal kasta oo na dibo un iska diidi lahayn in ku ogolaanabo lama gudbo ilaa aad inaan markeed qofkan aad qabiil aad ambiyooyta ama tilmaan aad ambiyooyta inaan qofkan aad ma dhalan adab inta soo qabiil aan lahayn sheego dooyd ama kan internetka galiyooy ma aan jareer weyn galiyooy oo lama gudliga ay am jilaaga ayo qabiil shama ay may orti galiyus may ortis gali may la fadooy markas ina xumaan aan duweena kin galiyo ona jareer weyn ma aanan ona may wa shanta shambara way walaay jareer sheego doob qabiil kirabta ka hadal luuq dirabta ka hadal qabiil kirabta sheego shanta shambara marka horbo intas leba seedan soomaali ko horbo jareer bu ma jiraaynabo dugaag leba ruugaybo marka aad inta ku kooyteed jareer weyn aad sheego to dadka saka basantay weed tintana jareer wasan kana wiinye inta ku kooyteed dhulka saka batay maka sabana dulq isla dadki li ataada laakin maywa si qaldanga walda kin ka dhacsi sidii hada haydiid sheegi oo kal gaal way hata ka digbo ninku rooga maana tanzania i meelas mozambique adi gaal ayo lam walaal oo muslim at ya hal gaal nagadu kor halna muslim nagadu kor lamadiyana aaway aaw kubay kastay mugo ninka sadi gaal ayir walma in ka jiraan muslim ay laakin uu nuus qabiila ana may hadin la kore maana nin oo maana oo kenyan ay ama nin tanzanian ay ama nin burundis ay may saka muslimi may dakor ama se gal kanaga de may dakor ilan dinta nin kasta gal sa galo kor kasna hadii us gal ay kas jeb shele way ana muslima ay dinta muslim ka kajira laakin qabiil kay muslim na mo dikaw gal na mo dikaw wal kasta ani oo hirinto laakin ninkas gaal way kan mayle diido ma ana magagan oo adduunka dhan la ka kasaw oo international ka eh Somali Bantu ogii ma ana Bantu ina inta soo wadan digaas laakin jareer weyn adii aad dhato Somali la bakaa jareer weyn saas uun shee yakin ka diido ma ana magagan oo international ka ay oo Somali Bantu ay may intan kan nagee wal garadka Somali Bantu aqoonyahanka ama anti ba aaminsanta magagan oo jareer weyne ina lis weydiyo jareer weyne maywo Somali Bantu na maywo ina gadal masqanti on kanagadan si fayl umbaran la magan la madan magaca ba maana sho walaay shal ayan hadii ada masqanta iyo fikirkay aqliga kulli kana naga toba sakin baas ina magagan aytan ay marka kulli barnaamijka meel iyo ninka agye barnaamijka maanta ay sin jeediyay anagu ay mukuy barnaamijka inta sin jeediyay wadanka Mareykanka gowlka furmaanta studiyaha SB channel haga farsamada oo kaamiradana ay hayay maana Saleemal kaamiramanka oo SB channel salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh magagas jireer weyne ka firsineen dadweynow